أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورك سبحانما أعلن سيدة ميديا وسبحانما سبدي أخوضب حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي علماء أقوى وين صوماليا أو كباقي كعضون ددويني علماء وين أو صوماليا دايا باللابي إني كدي ديان ديغا شعبك صوماليا دي كوحد على الشباب أي سجوك تاو دادين أيان إيادناها سياسة دي فيلا صوماليا دوهاني محمد عبدالله فرماجو يديلاغ قسلا شيخ سلطان عبدالقاني قورانا شيخ أصولي إيو شيخ محمد يديريس أيا كمي داح علماء صوماليا دي كهذا شي قبوت فالذي يقدم بيجي اي دالك كدعي غار أهان مغالة بلد ويني او لغو لا يداد بدن او حلبان آمين محمد اي كجرتي انكستو ايسان كلا جوكسي لهين قبوت فالذا ارك على شبابك جيسان ايان صوماليا هدان وحا قلبية دادك صوماليا دقائجي وحي سدح حبين كهر كدعي مغالة بلد ويني هالكاس او لغو ديلي او يران كنتن قف هالكا انتا كبدن اي كداو عانتي culimada oo kala joogta dalka iyo dibadiisa ayaa shacabka iyo maamulada ka jira Soomaaliya ugu baaqday inay sidaan wax ka bedelaan oo kacdoon dadweyne looga hortago dhagarta cadawga umada Soomaaliyeed ugu horeyntii Sheikh Usuli ayaa farin u diray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya isagoo sheegay in baarlamaankii 10aad ee dalka uu qaadi doono mas'uuliyadda waxa dhacaya maadaama uu dayacay mas'uuliyadii loo doortay waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in la dhameeyo hoggaanka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed waxa la rabaa in umadaan la doonsado oo cabsi lagu beero haddii u maleeyaan in Soomaaliya dhig lagu cabsin karo Soomaaliya ma cabsato wadamada Carabta ayaa laga soo min guuriyay afar qof hadii la dilo ama afar qarax ay dhacdo dadka inay cabsanaayaan Soomaali ma cabsanaayaan taas oo macnaheedu tahay fil Soomaaliya qaraxyo xoogan ayay sameeyneysa isla markaana waxa ay doonayaan in umadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay cabsadaan dalkana siday rabaan u maamulaan hase ahaatee umadda Soomaaliyeed cabsi iyo qaraxyo iyo dhig lagu ma istaajin karo Sheikh Usuli ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah xilibanada fashilmay dib loo soo doortay sidoo kale dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in mas'uuliyadda ugu weyn ee dadkan la leeynayo uu Alle wax ka weydiin doono Sheikh Maxamed Idris ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga wuxuu ku yiri runta haddaan la isku sheegi karin reerkan Soomaaliyeed weligiis degi maayo waxaan nahay shacab dhamaantiis dil sugayaal ahay ee aan tashanno ee cadawga iska qabanno ama aan iska sugno nin kasta meesha maalintiisa lagu qasho Sheikh Sultan Cabdiqani qorane oo ka mid ah culimada ku nool deegaanka Puntland ayaa isna khudbad uu ka jeediyay masjid ku yaala halkaas soo qaatay gumaadka ay kooxda Al-Shabaab ku hayso dadka Soomaaliyeed isagoo dul istaagay dadkii ay ku jirtay Aamina Maxamed ee saddex habeen koor lagu dilay magaalada Baldweyne sidoo kale Sheikh Sultan wuxuu farin u diray madaxda Soomaalida isagoo u soo jeediyay inay mas'uuliyadooda gutaan oo dadka inta hartay badbaadiyaan ama ka hor wareegaan dhinaca kale weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala shabeelada hoose xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waabirigii hore waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka shabeelada hoose goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa madaafiicda lagu weeraray saldhigga Awdheegle isla markaasina madaafiicdani oo ahaa ku dhawaad shan madfac ay ku dhaceen xerada iyo daafaheeda wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda dhankooda ay madaafiic kale uga jawaabeen weerarka madaafiicda ee lagu soo qaaday saldhigga degmada Awdheegle ee gobolka shabeelada hoose weli lama shaacin khasaaraha labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ka soo kala gaaray madaafiicda ay isku adeegsadeen labada dhinac fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xilibanada kuraasta loo xiray ama loo boobay oo tiiraanyo iyo walwal ka muujiyay fila Soomaaliya kadib markii qaraxyadii lagu dilay xilibana hore kadib dilkii xilibanada Aamina Maxamed Cabdi waxaa soo baxay cabsi iyo shaki ay muujiyeen xilibanada baarlamaanka 11aad ee muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ah intaba dilka qaraxa lala beegsaday xilibanada Aamina wuxuu uga dhigan yahay xilibanada kuraasta loo xiray ee soo baxay fariin cad oo ujeedada looga gacan siiyay imaashaha baarlamaanka tahay lagama baxaan sababtii loo soo xushay inay tahay mid aan isbeddel laga keeni karin arintani darteed ayaa waxay walwal iyo tiiraanyo hor leh ku abuurtay xilibanada kuraasta loo soo xulay taasi oo hor istaagaysa aragtidiisa siyaasadeed ee ugu biiri karo xisbi kale ama inuusan u codayn karin musharax kale oo aan ka ahayn kii soo xushay
mid kamid ay xilibanada ay soo saartay filla Soomaaliya oo warbaahinta u waramay oo ka gaabsaday magaciisa in la shaaciyo sababa amni awgeed ayaa sheegay in walaac xor leh uu soo wajahay dhammaan xilibanada ku soo baxay awoodda madaxtooyada iyo kuwa maamul goboleedyada qaar wuxuu xilibankaasi intaas raaciyey in sababta walaaca xoojisay ay tahay saraakiil horay ugu tirsanaa hay-adda nisa ee loo soo xulay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad inay tahay caqabad hor leh oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa mudanayaasha iyo shirarkooda ugu dambeyntii baarlamaanka 11aad ee soomaaliya waxaa ku jira saraakiil ka tirsan hay-adda nisa kuwaasi ujeeddadii loo soo geliyey tahay inay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa iyo shirarka xildhibaanada ee baarlamaanka cusub si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir ayaa waxa ay ka go'an tahay xildhibaankii ay soo saareen haddii uu meel kale u codeeyo ama lagu arko shirar kale oo mucaarad ahi in gebi ahaanba asiga laysku duubo la qarxiyo sida aamina allah u naxariiste cabsi xooggan ayaa soo wajahday waxaana hubaal ahay haddii teendhadii afisyoone laysugu tago in aysan marnaba u codayn doonin dhowhane farmaajo maadaama khatar uu ku yahay naftooda iyo nafta ummadda soomaaliyeed dhinaca kale kursigii ugu adkaa ee ku haray beledweyne oo la shaaciyey doorashadiisa guddiga siid ee hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka kursiga ugu adag ee ku haray beledweyne kaasi oo doorashadiisa la qabanayo maalinta axadda ah ee 27-da bisha maarso kursigaani oo tirsigiisu yahay hob eber 58 ayaa waxaa hadda ku fadhiyey xildhibaan nuur iidow beele waxaana u sharaxan xubno oo ugu cadcad yahay agaasimihii hore ee nisa cabdulaahi maxamed cali sambololshe sida la fahamsan yahay waxaa kursigaani dib loogu dhigay inuu yahay midka ugu adag ee laysku hayo cidda ku guulaysan lahayd maadaama ay adag tahay in cid gaar ahay loo xiro hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed ayaa doonaya in kursigaasi uu siiyo nuur iidow oo isagu taageero xooggan ka haysta kooxda madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo fahad yaasiin doonista dabageeda ayaa ka hor imaanaysa mowqifka uu madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe ku wajahayo doorashada kuraasta ku dhiman maamulkiisa kaasi oo ah in gebi ahaanba laga dhigo mid daafuran kooxda farmaajo ayaa hore isugu dayday inay kuraas u boobto xulafadeeda hase yeeshee kursigaani ayaa ah mid indhaha si weyn loogu hayo ayna adag tahay in si cad loo boobo kursigaani ayaa waxaa iska leh beelweynta cali madaxweyne oo uu ka soo jeedo dabageed iyo madaxweynihii hore hirshabeelle cali cusobleh iyo sidoo kale sanbaloolshe iyo rag badan waxaana la og yahay in ay musharaxiin badan u tartamayaan waxaana hubaal ahay inuu noqdo kursiga keliya ay u tartamaan musharaxiinta ugu badan doorashada dalka ka dhacaysa ee dadban si kastaba maamulka hirshabeelle ayaa toddobaadkani soo gebagabaynaysa kuraasta golaha shacabka ee taalla beledweyne iyada oo weli laga sugayo dhammaystirka kuraasta caasimadda taalla dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka